بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان في تورونتو كندا وانا سنتين عاوة وحان قصوغان هاي مقايا دعانك اهي وين إستر وكتا الله اسم غرادة تورونتو وحان وجوغ مرتي آذي علوس ومستقبك الصوماليا وهو نقبان دونا فضلا صعب قصو لوية مستر مصطفى بوك حسين تينو تولد كسكو waddan kaniga wuxuu baahan yahay dhalinyaro dadka under 50 iyo under 40 uu baahan yahay odayaashi waa laga daalay marka waxaan rabnaa insha Allah baarlamaanka soo socda Mustafa iyo rag kale isaga la mid ah iyo gabdho kale gaydabo ayaan ku soo dhaweynayaa wariyaasha waa farabadan yihiin luul tahliil warsan meel ay joogtay inaan ka hadlamay laakiin iyada ay iga codsatay gaydabo dhammaantiin waa salaaman tihiin waxaan u malaynayaa inaanan isku sheegin waxaanu u nimid caawa waxaan taageeraynaa awooddeenna inta ay la eg tahay aanu ku taageeraynaa walaal aan jecel nahay dhammaanteen qiimo iyo qadarin qof bilo-aadina la siiyo qiimaha ugu fiicanna u leh waa Mustafa Dheeg oo mustaqbilka u socdo inuu dalkan dib u soo celiyo uu geliyo aqoontiisa iyo kartidiisa annagana farxad ayay noo tahay inaanu taariikhdaas uu rabo inuu sameeyo inaanu ka qayb qaadano oo aan niraahno waxaan nahay walaalahaagii shalay iyo maantaba ku agtaagan Mustafa waxaan hubaa inuu yahay shaqsi ku habboon waqtigii uu ordi lahaa waayo meesha uu rabo oo uu madax ka noqdo uu aadayo waa meeshii uu ku dhashay kuna soo koray in badan oo halkan fadhido way isla koreen waqtigii ugu qiimaha badnaa way isla soo qaateen walow aan sheegaynin waqtigii aan isbaranay waayo halkaasi da'deenna ayaa laga dheehan karaa haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wariyaheenna aad taqaanaan waqti dheerna aheyd oo aad la yiraahdo luul tahliil oo ah shaqsi shalay dalkan u soo shaqeeyey welina daba taagan waxaan aad u rajaynayaa inaa ila soo dhaweysaan walaasheen luul tahliil oo aan wada naqaano Thank you. Baydhab Cabdiqani Baydhab Xildhibaan waa ku salaamay. Waa ku salaamay. Masha Allah. Assalaamu Calaykum wa Raxmatullaahi wa Barakaatu. Waa idin wada salaamay walaalayaal, marwooyinka, mudanayaasha sharafta leh, caawa madashan qaaliga ah oo quruxda badan isugu yimid. waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu umaan soo istaagin inaan khudbadeeyo marka hore waxaa i keenay caawa qof aad iyo aad igu dheer runtii isla mar ahaantaasina soomaaliya oo dhan waa garanaysaa dadka markay daris ama isku dugsi ama isku iskuul ahaayeen ama isla soo ciyaari jireen luqluqyada iyo derbiyada iyo ama maarta gariir wada ciyaari jireen xasuus gaar ah ayay mudan tahay waxaan taas ugula jeedaa waxay Mustafa Dheeg waa wiil qaali igu ah runtii anigii kaliya ma aha walaalahay oo dhan miski jeelle haddaad taqaanaan maandeeq jeelle sucdi jeelle dhammaan faamilka oo dhan anigoo u wada hadlaya aadaa idinkaga mahadceliya sacabkiina anigoo u hadlaya gruubkayga oo dhan oo walaalahay iyo faamilkayga oo dhanba waxaan u leenahay Mustafa waxaad u ordeysid ama sidaad adiga aad u jeceshahay jigadaad u raadsanaysid horta marka hore Ilaahay qeyr hadduu kugu jirana Allah kuu sahlo hadduu shar ku yahayna Allah kaa qabto
taasan leenahay marka hore mustafa aad baa ugu faraxsanahay adigoo ah dadkeeni xamar oo ku dhashay isla mar ahaantaas ma aragtay qiiro dheer ii leh xasuus gaarna aan ku leeyahay runtii aan ku aqaan adiga faamilkaaga mustafa deeg waa dad aad iyo aad u sharaf badan faamilkooda hadda in yar xasuus yar idin kaga soo qaado waa dad qiimo badan waa dad qaali ah waa dad qadarin mudan marka hore marka xiga mustafa waa nin aad iyo aad soomaali ku dheer isla mar ahaantaas xamar xuduntiisa ku duugan tahay mustafa taariikhdiisii halkan kama soo koobi karo wuxuu ahaa ciyaal hodan ciyaal madiina ciyaal meel kasta ciyaal luqluq ciyaal ansalooti maasha allah maasha allah marka mustafa deeg anoo xasuustiisii iyo taariikhdiisii halkan aanu ku soo koobi karo runtii ha u arkina mustafa waa reer waqooyi muxuu u ordayaa xamar taasaa marka idiin sheegayaa mustafa wuxuu ka soo jeedaa dhinaca iyo hargeysa waqooyi mustafa maadaama uu halkaas ka soo jeedo oo dhalashadiisa ay tahay dhinacaas haddana waa reer xamar mustafa waa dadka xamar xamar ku duugan xuduntiisa runtii marka dadka xamar xudunteeda ku duugan iyo dadka ka yimaadeen gobollada oo maaragtay u dhasheen isku mid ma aha marka aad xamar xuduntaada ku duugan tahay si gaar ah ayaad maaragtay mudnaan gaar ah aad waddankaaga aad ku leedahay iyo dhiiggaaga iyo xuduntaadaba runtii marka mustafa waxa weeye gadaal uu usoo jaleecay wuxuu yidhi maadaama xuduntaada ku duugan tahay meeshaana aad ku carari jirtay aad maaragtay garaangar ku wada jirtay dee waddankaaga u halgan marka waan ku faraxsannahay runtii inaad ma aragtay mustafa deeg aad maanta isu sharaxdid xildhibaan ka soo jeeda dhinacaasii waqooyi isla mar ahaantaasina xamar uu yahay waddankiisii macaanaa oo qaaliga ah oo sharafta badnaa uu wax ku bartay uu ku soo barbaaray waxaana waddanka wuxuu u baahan yahay marka in tagsigiisii la cuno marka waa in tagsigiisii marka dhididkiisii in la cuno soo ma aha marka waa inuu marka u raadsadaa dhinacaasi mustafa fiiro gaar ah u yeelo waddankaaga iyo runtii dardaaran yar ayaan ku siinayaa haddaa kursigaas heshidna na soo xasuuso oo aana hilmaamin oo dadkaa ka soo jeedid un hadhiin dadkii dhinacaas ah ayaa lagu fadhiisay ma aha soomaali oo dhan reer muqdisho siibo waa inaa u gurguurataa marka waxaan jecelnahay mustafa xilkaagii ilaahay ha kuu gargaaro ilaahayna ha kuu sahlo xilka aad u ordaysid waxaana ilaahay kaaga baryeenaa hadduu kheyr kugu jiro kursigaasi kursi kheyr qaba ilaahay inuu kaaga dhigo iskana ilaali doorashooyinka dhibaatooyin fara badani leeyihiin si gaar ah isku ilaali marka waxaan ula jeedo waa fahmaysaa u malaynayaa xildhibaannimadaasna kolley wax kaaga fiican maanta runtii nin dhalinyaro ah oo ordayo oo qiimo leh oo iskool ka dhigtay xamar oo dugsi ka dhigtay oo ku soo barbaaray oo dhallinyaradii oo dhan xamarna wada yaqaanaan maanta runtii waxa weeye ilbaab ayuu idiin furayaa mustafa marka waxaan filayaa inaad ku daysan doontaan in lagu daysan doono mustafa waa nin dhallinyaro ah waa nin runtii u qalmo waa nin wax bartay waa nin runtii ka soo bixi kara jigadaasi maanta runtii uu usoo istaagay waxaana kuu rajeynaynaa jegadaasi hadday kheyr kugu jirto markasta waan dhahaa inuu alla kuu sahlo nin kaaga fiican oo maanta qaban lahaa jegadaasi ma jiraan marka waxaan ku leenahay guul wacan ayaan kuu rajeeyey mustafa mashaak waa kula joogaa waa ku garab taaganahay waan kugu imaanayaa december imaanaya january aad tegaysaa doorashooyinka january ee bilaabanaysaa dhowr aboodaad dhinacyadaadaan taaganahay journalista haddaanunaa wasaaradda faafinta oo dhan dhammaan waxaa igarab taagan master sola solo waa garanaysaana u malaynayaa wax yar warbixin yar ayaan insiinayaa solo waa nin aad iyo aad waddani u ah waa nin aad iyo aad waddankana u jecel waxaad aragtaana u malaynaa markasta asagoo ayiidsan midnimo iyo guul iyo gobonnimo inuu maaragtay website uu ka soo hadlo uu markasta maaragtay yaa markhaatiyaa laga yahay la yidhi meeshaas marka master solo oo maaragtay martino ah oo inoogu yimid u k annagoo dhanba marti aan ku nahay toronto martiqaadyaanu ku nimaanay casumaadyaanu ku nimaanay ilaa bishaanaan joognay maasha allah anigu reer canadan ahay laakiin reer alberta maasha allah marka muddooyinkan oo dhan shaqooyin aan u joognaa solona wuxuu u yimid sportska shalaan xirnay annagoo dhan waa u wada joognay
marka Mr. Solo waxaan ku leenahay soo dhawow walaalkiis ee gacmo furan sida wadannimada kugu jirto waxaan jecelnahay inaa ka sii wada meesha ka sii fiicnaatid maasha Allahu Ta'ala wadankeena waa wal ma aragtay wadan waa in gacanta loo wada istaagaa calankaasi buluuga dhexda xidigta waa in loo wada istaagaa dhiirigelin wacan waxaan idiin rajaynaynaa wadankii in loo halgamo wadankii in ma aragtay la geliyo wixii business aha ka cabsanina wadanka waa fiican yahay wadanka waa ma aragtay in dhismo iyo waa ma aragtay iyo waxa ka socda ganacsiyal fara badan hal la geeyo dardaarantaas ay iga tahay iga ma aha aniga dawladda la jirtaa ima aha ani qof wadaniyaan wadanka ku dhashay journalist ah saxafiyad ah aadan u jeclaa wadankayga marka waxaan jeclaa inaan u dadaashaan wadankii sida soolo uu amaanayo intaas uu u daba socdo runtii anagoo dhan baa jecelnaa calankaasi kor aan u qaadno waan ku mahadsantihiin walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa niila joogaa caawa dhan dhowoore abaayaday waa mahadsan tahay ammaantaada iyo wanaagaaga qof aan ku daysano laakiin ani hadalaan hilmaamin inta badan waxaad tidhaahdeen xamar xamar dadka soomaalida odhan xamar kuma dhalan annaga tuulaan ka nimid marka waxaan maqalnaa intimidation in lagu sameeyo xudunteena ku aasan annaga xudunteena gobol ay ku aasan tahay marka aada u mahadsan tahay walaashay aan jeclahay soo dhowo mar kale adiga musafe soomaaliya xildhibaanada marka la doorto business as usual ay ka dhigtaan laakiin waxaa lagaa rabaa saaxib nin baysaaniya tahay waa lagu sheegay in wax buyaalo badanaa bedeshid anagunaan ku taageeraynaa si fiican hoos ilaa kuraan ku taageeraynaa meel walba marka waxay la soo dhaweysaan fanaanka weyn oo lagu tilmaamay the best singer of somalia cabdi casiis cali ciise dad baa isweydiiyey waa ayuu cabdicasiis cali ciise idinka iskalaaja u taqaanaan u malaynaya cabdicasiis british columbia ka yimaaday si uusan uga baaqan caawa saa awgeeda mustafe cabdicasiis soo dhow nin dhallinyaro ah oo aan isku danahay kolay idinka dhow gu ayaa iga weyntiin aan idinka yar yaan rabnaa inaan xildhibaan u doorno marka caawa maxaad ugu talagashay maasha allah cabdinaasir waxaan umalaynaya mustafe malkaana ku kulantay horta soomaaliya ku kulan okay intaan adigana isnaqaanay in la eg baan mustafe isnaqaanay iyo boqor cabdiqani iyo inta badan asxaabta halkan caawa fadhida gabdhaha dhalinyarashaa reer maraykan khaasatan reer minneapolis nolosha intaan give up intaan joogay hadda yar canada waxaan filayaa intaanoo kale oo reer minneapolisa isuma imaan waqtigun isma kulansiin mustaf markaa nin la jecel yahay inuu yahay waxaad ku garan kartaan bilicdii iyo quruxdii hablaha soomaaliyeed oo dhan iyo wiilashii soomaaliyeed weliba gabdhaha iyo wiilasha soomaaliyeed ee reer minneapolis reer maraykan weliba reer minneapolis oo walaalkood waqti dheer u soo qaatay duruuf kastoo jirtayna uga soo tegay dad badan baa afrika ka yimi oona ognahay halkaas cabdinaasir baa fadhiya all the way from uk idinkaa ka yimi gabdho kale oo walaalahaya gadaal fadhiya aan aada u salaamayo ilmo salaama weyne aada baad ii salaamayaa love you my sisters reer alberta oo ay joogto wariyihii caanka ahaa ee soomaaliyeed mtalin caawe nasiib kaloo aan leeyahay dad badanoo aad aan waalid ugu ahay ayaa jooga iyagana waan salaamayaa maasha allah maasha allah soor bodaad fanaankeena qaaliga ah boqorkeena sharafta lahaa qiimada badnaa inuu jooga caawa uma malaynaynin aad baan kaaga mahadceliyey mahadda gaarka aan ku siinayo sidaa uga soo qayb gashay mustafa dheeg xafladiisa aad iyo aad iskaraaji wax yar haddaan halkaa idinkaga soo gudbin waa nin soomaali ah oo mid qura ah oo far ah runtii iskaraaji qiimihiisii qaayihiis halkan kuma soo koobi karo iga raali noqda runtii laba habeen ka hor intuusan bixin xaflad aada u qiimo badan oo ii sameeyey soomaalinimadiisaan kuu sheegayaa iyo kartidiisa because waxa weeye xasuus gaar ah ayuu maaragtay ugu leeyahay aadaan kaaga mahadceliyey xafladda sharafta laheed oo qiimaha badneed ii sameysay
heesaha qiimaha badan oo macaana maasha allah maasha allah caawana aadaan ugu faraxsanaysaa u qurux badan tahay maasha allah waxaan filayaa gabdhaha quruxda badan caawa iyo wiilasha quruxda badan oo qiimaha badan isugu yimaadeen madasha sharafta leh caawa waxaa u malaynaya inay gurguurin doonaan iskaraajaye waxaan aad mahadgaar tankiiin ilaahay ku sharfo iconba tahay soomaaliyeed inaan annagu ku xusno ama dadka adoo kale weliba caalamka haddaan ku noolaa iyo weliba soomaaliya sharafta iyo waxtarka iyo halkoornimada iyo hormoodnimada dumarka inta badan waa la qariyaa kaalintooda raggaa buuxiya annaga taarikhda noo tahay annana waan ku xusaynaa taarikhdana waa ku xusaysaa waxaan rabaa thank you very much waxaan rabaa inaan mahad celiyo isboortiga dhallinyarada isboortiga ee reer canada reer toronto ilaahay aad u sharfaan leynaa ummadda soomaaliyeed ee sanad walba aad isu keentaan karaamadeeda alla haydisiyo waxaan u mahad celinayaa alfa trasti daahir cali kulane iyo maxamed saciid thank you very much waxaad u haysaan hawsha u haysa ummadda soomaaliyeed waxaan u mahad celinayaa cabdikhaaliq khaliif garaadka garaadada oon aada mahadgaar isaga usameeya iyo kurugiisa hadee haddii baarlamaanku uu la maqlayo caawa annagaa dooranay mustafe waa dooranyahay haddii dowladdan hadda jirta ee nabadii nolol intii ku xireeda mala shaqaynaysay karaamadoodu ay jirto waa nala joogan qaabta qayb ka mid ah annaga caawa raggii dumarba karaamada raggaas tan soomaalinimo tan dhallinyaranimo tan taageerayaasha intaba waxaa leena dowladda soomaaliyeed wuu u qalmaa mustaf waa nin dhallinyaraa waa nin soomaaliya waa nin buuxin kara waa nin ku xiran bulshada soomaaliyeed qof walbaana uu yahay walaal wiil ah walaal gabar ah eedo ina abti ina adeer seedi xidid intaba waa nin isboorti waa nin beezaaniya wax fahmi kara wax badan marka annaga laftigayaga inaan kuraas badan xildhibaanada ku yeelano haddaan qurba joogta way noo fiican tahayo berri markaanu xamarda caasimada soomaaliya tagin meel aan ku yiranaan helayna mustafe raggaan ku yiranaata marka inaan abaal gashanno annaga sharaf noo taha soma mustafe allaha ku sharfo khayr ilaahaygii rabbigii caalam qaybkaa qafur raxiimka awoodana wax bixiyaa hadduu annaga iyo adigaba khayr kugu jiro ilaahay kusoo dadajiyaan kuleena wax shara ma rabno waxaan kaloo leenaa ummadda soomaaliyeed ilaahay rabbigay burcad qalbigooda hayso mariyo soomaaliya waa mid walaalba la yahay ama ha laga yimaado xamar ama ha laga yimaado somaliland iyo hargeysa ama ha laga yimaado garowe iyo gaalkacyo boosaaso dadku waa ehel jubbaland baydhabo dad diin dhaqan walaal gacatooyo midna maa u kala maadmo baan ahay gaalmudug gaalmudug heer shabeelana ugu dartay aga aga dadku waa wada soomaali dhammaanteen haddii laysu abtirsadana soomaali waa qoys qof aan qof kale wax la wadaagana ma ahayna ma jiro marka ilaahay inaga dhan saasan karan jira mustafana sidoo kale thank you very much mustaf laba heesoodna waxoogaa soomaalinimada iyo gobolada soomaali u dhumaraysana bal qacdaa naga siinaya odayga soo maa thank you waxaa ugu weyn qofka bani aadanka inuu hami leeyahay hamiga mustaf meesha uu gaarsiisan yahay caawa inta qofaas kugu imaatay waa garan kartiin qof walba hami leh waxaan leenahay soo dhawaada haddana waxaan ku soo dhawayn doonaa walaalkay mustaf dheeg aan dhagaysanno walaalkeen mustafa dheeg oo isagu hamigiisii iyo dariinkiisii iyo waxa uu qaban doono wax nooga taaban doono waxaana rajaynaynaa annagoo wada soconno inuu walaalaheen somalilan noo geeyo si aanu qarannimadeenna u xoojinno hadduu ilaahay raalli ka dhigo bismillahi raxmaan raxiim horta ilaahay baa sharaf leh oo isku keenkeenay anagoo qurux badan oo caafimaad qaba oo quslaayo maaragtay ilaahay maadiis waay taas aniga weligay waxaan ordaayay inaan noqdo midaynta aan ka qayb galo ummadda soomaaliyeed inaan isku keeno somalilan iyo soomaaliya marka
intaan isku kan keenin waxa ka horeysa horta dowlad goboleedyada waxa la lahayn maaragtay in aan banaanka la dhigo way waxaan rabaa dowlad goboleed inuu dhamaado oo aan isku dhari ahaano hal saxan inuu wada cunno marka way dhamaanaysaa sheekadaasa dowlad goboleedka ma fahantay waxaan u baahanahay inaan noqonno dowlad hal ah hal madaxweyne hal wasaarad hal wasiir daalseed ma u baahna inaan mafahmuusiin waxaan ka hadlayna ii sheeg dowlad goboleed ii sheekadaas ma soconayso talabaad soomaaliya iyo somalilan waxay isku darsadeen ayagoo dadku intaas ka yaryihiin ka aqoon yar yihiin maanta oo aan ka dad badannahay ka tayo badannahay ka barwaaqo badannahay maxaa isku keentiyd inaan isku noqonno waa siyaasiyaasha xun meesha jooga waay siyaasiyaashaas in bedelo waay hal waxaan rabaa inaan ii sheego waxaan inta rabaa inaan ka xuso nin dhahayo laashin sare laashin micneheedu waxa waaye abwaan sare maki xaaji banaadir buul fuure hadda kor wuxuu yidhi lama arooti wadaagin xalba ma wadaagayaan micnaha ka dambaysa wax kale maaha soomaaliland soomaaliya ayagoo tabar yar ay rooti wadaageen rooti wada cuneen maanta xalwada diyaar waay inay wada cunaan waay miyaysan ahayn yes way tahay way tahay waa iskuul maanaynaa insha allah waa midoobaynaa mar labaad talabaad hal waxay nii sheegaa lacala haddaan noqdo xildhibaan ma qaadanayo mana yeelaayo ma yeelaayo mana qaadan doono mooshin lagu tuuraayo madaxweyne si sharci loo soo doortay hadda waxaan taageeraynaa dowladdan jirta hal sano iyo toddoba bilaa u dhiman sababtoo si sharci lagu soo doortay dowladda soo socotana waa taageeraynaa hadii si sharci lagu soo doorto marka nolol iyo nabad guul sharafaa leedihiin waay sharfteen ilaahayna sharfo khayr badan ay dhafayaa soomaaliya ha midowdo ha israacdo daaiseed aadaaaa